بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد سعيد. عيد أيان وقه لنا كلمة دينا عيد ومت صون ونقطع سنة كيف العمر إن صوم مرتع. عيد الفطر، عيد الأضحى، حيث ويدين له تذكر لهم وإذا فرح سيهين ما حيكون فرح سيهين بين آدم كسين سبع إنه يشم مناسبة ضو oo wada farxo oo dadko dhan isku wada raacsan yihiin inay tahay munaasabad ka duwan maalmihii oo kale waa wax dabiici ah oo dadko dhan ku wada jira laakiin waxa uu kala duwan yahay base-ka ama salka ay farxadaasi ay ku saabsan tahay inaga haddaynu muslimiin nahay farxadeena ciida aynu farxayno labadaba waxay iimaanayaan xilli ay muslimiintu ay guteen rukni kamid arkaanta islaamka oo soonka ciida ka dambeysa ciidul fidriga la yiraahdo muslimiintu waxay soo guteen soonkii 30 maalmood ahaa ama 29 maalmood ahaa ayay soo guteen inuu Ilaahay u soo fudeeyay ayana ku faraxsan yihiin ayaga oo hadalka Ilaahay soo qaadanaya wali tukmilu al-iddata wali tukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa la'allakum tashkurun yaani tiradina way buuxiyeen Ilaahayna way u takbiirsanayeen Ilaahay ba weyneenayaan wayna ka mahadcelinayaan Allaha nicmadaasi ciidul adxaana waxaa la gutay rukni kamid arkaanta islaamka waa xajka ah oo dadka xajka markay tagaan oo ay istaagaan banka carafa oo arkniga ugu weyn arkaanta xajka oo nabigu yiri al-xajju carafa maalinta ka dambeysa ayaa ciidii ah marka muslimiinta oo dhan adduunka oo dhan joogta dadkaas xajka jooga ayay la qaybsanayaan dareenka farxadeed inuu ruknigii ugu muhiimsanaa ee arkaanta xajka ay guteen oo ay carafa istaageen kadibna farxadaas ayaa la wada wadaagaya marka si loo muujiyo arintaas ayada diinteen islaamku waxay ogoshahay arin la yiraahdo al-lahwul mubaah ciyaaraha banaan oo dadku ay ku muujinayaan inay faraxsan yihiin waxa uu daliil ah nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa laba gabdhood agtiisa waxay ku garaacayeen durbaan ayay ku garaacayeen Abubakar Siddiq ayaa u soo galay guriga nabiga markaas wuxuu arkay gabdhihii oo wax gargaraacaya wuxuu damcay inuu ka celiyo oo yiraahdo nabiga agtiisa meed wax ku gargaraacaysan nabiga ka celiyo wuxuu ku yiri dacahuma fa innahuma fi yawm eid faraha ka qaad gabdhahani maalin ciid ayay joogaan wal ya'lam al-yahud anna fi dinina fusha diinteen islaamku inay samaxad leedahay oo ay madadaalo leedahay oo ay farxad leedahay in la ogaado ayaa raba diinteen waa diin marna cibaado iyo jaad iyo loo sameynayo marna waa farxad iyo reyn iyo tasliya iyo madadaalo marka ciidu waa ciidaas farxad leh oo ay tahay inay caruurtu ciyaaraan inay dadku farxaan inay dadku isu hambalyeeyaan dadku inay ka baxaan shaqooyinkii ay ku jirayeen waa fasax ilaahay uu dadka siiyay muslimiinta ah sidaas ay marka ciidu sharaf iyo farxad ay noogu tahay nabiga sallallahu alayhi wasallam markuu madiina tagay waxaa jiri jirtay dhaqan ahaan dadka madiina degan laba maalmood oo kale oo ay ciyaaraan oo dhaqankooda uu sidaas yahay oo ay ciid oo kale ay u tahay markaas maadaama dadka muslimiinta ah yani wixii jiray barigaas ay bedelayeen oo waxa yani sharciga waafaqsan oo laga dhigay yaa nabigu wuxuu ku yiri ilaahay wuxuu idinku bedelay labadan maalmood ee ciyaartaan laba maalmood oo ka khayr badan oo ah ciidul fidr iyo ciidul adxa marka waa la tasiiliyay waa la saleeyay bini'aadamku inay u baahan yihiin maalmo ay farxaan oo ciideystaan laakiin nagu waxaynu noqonayteenu yacni mid salka ku haysa cibaado iyo diin iyo farxad marka talaabo ka soo qaadayno inay diintu ina hagto diinteena ayaaba ah diin farxadeed oo dadka ku dhiirigelinaysa inay farxaan isbooqdaan iskaalmeeyaan markaasa wixii ay ku farxi lahaayeen ayaa ciid walba la socda ciidul fidriga waxaa la socda zakatul fidrigii ama dagaal soonkii oo dadka masaakiinta loogu talagalay inay farxadaasi qayb kaga noqdaan halka ciidul adxaana ay la socoto udhiyadii iyo xoolihii la qalanayay si dadka masaakiinta ah ay hilbahaasi ay cunaan oo ayagana dhinacooda ay uga farxaan marka arintu dhama kale isku wada dara marka waa hambalyadaas ciida oo la soo weydaarsanayo oo farxadda leh ilaahay baan uga mahadinaa subxaanahu wa tacaala inuu diintan ina siiyay oo farxadda dhiirigelinaysa oo dadka isjecelaysiinaysa oo dadku inay isu naxariistaan ku dhiirigelinaysa marka waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kasta oo ay Soomaali joogto ayaan la wadaagaynaa farxadda ciida hambalyada ciidana waan u diraynaa waxaan leenahay ciidukum saciid ciidukum mubaarak taqabbal allahu minna minkum saalix alacmaal ha la iscafiyo ha la issaamaxo ha la isu kaalmeeyo ha la isgarab qabto ciiduna sidaas ayay qiimo iyo farxad iyo reynrayn ay ku leedahay ummadeenna oo midaysan oo diinteeda iyo islaamnimadeeda ku dhaqmaysa oo walaala ah oo nabad ah markaasa ciida weyn ee rasmiga ah ayay inoo tahay laakiin inta aan kala qoqobannahay ciidu inaga iska soo maraysaa
لكن حاول لنا هاي على كل حال فأنت عيد سكست حالا نقول تهيبة أذو عيد بعد هاي عيد فرحة يا تهي فرحة ذا وانكله وذا جينا لكن النور لمن تهي فرحة هي ووينا كل ما لها مرجع حالا دين سبديشو تذكر إنه هشيان وما دينه إسراع ذا ودن كان عند السنة نبض يبرواق إنه نقل إلهي حنك برينا إنه صلا إنه قديقو عيدا عيد هذا كلامه وعاف ما دي رين رين إنه جرسيو عيد ونعكسن سؤال وحاجة رتاه عيدا إن الجاري وما نكاس عيد تهي سيدا يكسرنا كرتو أما لو حق يجينك يعني سيدا سوحي كسرنا تا هدي وصان كي ورماضو وصدن كي سو ورماضو أوتوماتيكلي عيد أي نقول إيسا هدي يعني بشي الأركو وتدك المسلمين تقار كم إذا أي أركان كل إنا والأركان ما أيضا عيد أي نقول إيسا خلافات مركز أركو طلع وحيسلك كل يهين سكنان شها أيان لغوة قنعين ومثلا صان كبلوغي سالغيا ودتكو إنا يكلا صومان وكو بشي إني أسوغناتي كو كلا إنسان أسوغناني هدي مركلا كلا صومي لو ما نوض السحبتا هدو عيدان السلوكة المبينة قونيسا ولكلا عيدايا لكن إنتا بضان هدى بريه قدن بي وحينو أهيد والاستوى ذا عيداي مركا عيدو بحي كسوغناني سارتين ما سأيقا مركا هدي مثلا بريه أو سبتا أي عاوال عرك بشي عيد أي نقونيسا هدي لوايو دادو حاجرة عالم السلامة كترسان وسديد الاباتن مانتاي أوتاي oo hadii marka bari haday ciid noqoto maalin ayaa lagu yeelanayo soo qalaynayaan wa hadii la arko hadii la arki waayo 29 ayagana gaarayaan dadka kale ana waxay gaarayaan 30 ay xiraayaan marka yani in ay ama bishii la arko ama 30 yani oo dhameystirmo ama tii shacbaan ha ahaato ama tii ramadaan ha ahaate mar walba 30 kaas in la dhameystiro ama in bishii la arko ayaa ama soonkuna ku sugnada ama ciiduna ay ku sugnata waxaan rajaynayna insha Allah ta'ala in ay ciidi isku waqti inoo noqoto aad loo dadaalo cidii aragtay soo sheegto la wada wadaago haddana social media iyo warbaahinta ayaa aad u faafsano hadii la arkana waa la soo sheegaya hadii la waayana saasi lamid ayaa waxa leeyahay sodonki ayaa dhameystirayna ciid ma aha waxay dooni baa ahaatee arintu waa un hal maalin waxa farqi u dhaxeeya ciidii waynu joognaa ee waxaan leenahay ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khair salaad ciid ee la tukado waa salaad sunna ah oo muakkad ah waxa fadli badan in meelaha banaanada ah ama garoomada lagu oogo oo yaani dadko dhan ay soo wada baxaan hatta yaani waxa soo baxa maankaas oo sunnah la in la soo bixiyay tahay haweenka hatta kuwada maxaan macduurka ah inay imaadaan ayagu aan tukaneynin ayaa gees meel ah ay ducada muslimiinta qayb uga noqonayaan marka taas waxa ku tusaysa sida yaani u tahay ciidu maalin farxadeed sida loo tukado salaada ciidu waa salaada sunnah ee muakkadka ah markii la xirto Allahu akbar tii ilaahay faatixa intaan la bilaabin todoba mar ayaa la yiraahdaa Allahu akbar kadi faatixada la bilaaba suuradi kala la akhriya markii la sujuudo oo yaani ragcadaas la dhameeyo la soo kaco hadana soo kicitaanka Allahu Akbar taa lagu soo kacaayo mid yaani shan kale oo salaad iyo intaan faatixada la akhriin ayaa shan mar oo kale hadana Allahu Akbar la haya faatixada la akhriinaya suuradi ayaa la akhriinaya kale saasa marka ragcadii kale lagu dhameeynaaya salaadi looga baxaya kadibna imaamku wuxuu akhriinaya khutbadii saasa loo tukada hada xilligan aynu joogno ee koronaha iyo ciidaha hadii midalan meelo badan oo kamidana way jirtaa yani dadka in isu imaadaan cudurka uu ku faafo loo arkay oo masaajida ay xiran yihiin isu imaanshi uu san jirin qofka yani gurigiisa ma ku tukan kara ciida haa uu ku tukan kara asoo kaligii ah ayuu tukan kara labada ragcadood ee hadda aan sheegney ayuu kaligii tukanaya khutbada ciidana ah sida jumcada oo kale ma inuu ahayn faral in la akhriyo ilaa way la ay tahayo yani labadii ragcadood iyo khutbadii ayaa isla socda sida jumcada ciidu saas ma aha waa sunno khutbada ka dambeysa saas daraadeed dadku aragtay markii salaada la tukadaba way inta badan dadku iska baxaan kaba waday qaataan khadiibki oo khutbada akhrinaya ayaa iska kala dareera khutbada inuu soo dhameeyaa kadibna uu soo baxaa marka waa khutba sunna ah muhiimadu waa salaada la tukanaayo ciida marka ciidii haday isku suurta gasho in dadka isu yimaadaan si jamaaci ay u tukanaayaan haddii uu suurtagal weeyso oo dhuro fajr daraadood iyo caafimaadka taladiisa ay tahay inaan yani dad badan aynu isu imaanina qofkii gurigiisa joogaaya asoo keligi jooga ayuu labada ragcadood ciida ayuu gurigiisa ku tukanaya kayfiyad hadaan soo sheegney ayuu u tukanaya uu ducaysanaya kadibna ciidiisaas ayuu ku tukaday meeshii markaas uu aadaayo iyo sida yani hawl u qabsanaya ayuu u qabsanaya marka ciidu waa sidaas waa diinteen waa diin fudud oo qofka meel kasta oo ku joogo uu kaga heli karo cibaadadii iyo siduu Ilaahay u caabudi lahaa waa si Ilaahay u noo saxiray amaakinta lagu cibaadeysto oo kaliya salaaddu kuma ansaxdo
النبي صلى الله عليه وسلم جعلت إلى الأرض مسجدا وظهورا للك أردن أي مساجد ظاهر ليقدقي فأيما رجل أدركته الصلاة فليصلي قف كسي سوق صلاة صوحة ليشو يعني ماشي جوجو هكوتو كذا مركي عيدة قريهن ويكون صحيسا بنان كان ويكون صحيسا مركي لباس رعضو السنة المؤكد كا أي عيدو هتحوم كذا واساس